wasiirka wasaaradda faafinta somaaliland cismaan cabdulaahi saxaadiin cadaani oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada hargeysa ayaa waxa uu warar been abuura ku sheegay idaacadda b b cda ee caalamiga oo faafin soomaalida dowla deegaanka soomaalida etoobiya iyo weliba dadka oromada dagaalkii ku dhex maray halkaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta somaaliland cismaan cabdulaahi saxaadiin cadaani waxa uu sheegay inkastoo ay oo waajibaadkooda saxaafadeed ahaa sixitaanka warkii sida khaladka ah uga baxay idaacaddooda ee ku saabsanaa sababaha keentay dilkii dadkii soomaalida ahaa ee lagu laayay deegaanka oromada ayaa waxaa haddana aan uga mahad celinayaa sida degdega ah ee ay dib ugu saxeen warkoodii khaldanaa ee ay baahiyeen habeennimadii 16-kii bisha Sebtembar 2019. Waana sida ay dhigayaan xeerarka caalamiga ee shuruucda saxaafaddu in la saxo war khaldan haddii la arko marka laga soo dacwoodo, isla markiiba lamana hubiyo inuu warkaasi war khaldan yahay, in maxaanku idhaahdaa ee la saxo. hase yeeshee, iyadoo aanu dowlad ahaan aqbalnay oo ku qancanay ugana mahadnaqayno b b c da raalligelinta ah ay ka bixiyeen warkii khaldanaa ee ay hore u baahiyeen, ayaa haddana waxaan u aragnaa in warkaasi uu ahaa mid ay u badheedhay b b c du shaqaale ka mid, maadaama ay tahay idaacad guun ah oo aanay suurtagal ka noqon karin in si fudud oo hubsiina la-aan ah uu uga baxo warkan oo ahaa mid xasaasi ah oo khaladkiisa yar ka dhalan karaan khasaarooyin naf iyo maalba sababa oo aad iyo aad u ballaaran. Haddaba, iyadoo ay jiraan khaladaad hore oo kan la mid ah ama ku dhow oo ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland laga galay oo idaacadda b b c du laanteeda afka soomaaligu ka baahiyaan jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa waxaan uga digaynaa inay mar dambe ka galaan dowladda shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland khaladaad kuwa la nooc ah ama ku dhow oo sababi kara naf iyo maalba waxyeelo u geysan kara ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan ku baraarujinayaa dadweynaha iyo ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan in aan lagula kicin dadka oromada ah ama etoobiyaanka ah ee jooga dalka Soomaaliland wax dhibaato ah na aan loo geysan ama wax aar iyo ciidamada ammaankana waxaan u sheegaynaa in cidala ciddii waxyaaleynaysa dadkaan walaalaha nahay ee dalkan degan ay gacan bira ku qabtaan. Wararka telefishinka caalamiga Royal Hargeysa.